hogamiyaha kooxda maleeshiyaadka ee Boko Haram Abubakar Sheekh ayaa istilay sida laga soo xigtay oday duubeen maleeshiyaad Islaamiga oo dagaal kala dhaxay codkoon ay heleen wakaaladda wararka kooxda isku magacaabta dawladda Islaamiga ee Galbeedka Afrika ayaa sheegay Abubakar Sheekh oo u dhintay qarax ismiidaamin oo isagu isku xulay kadib dagaal dhexmaray laba kooxood bishii hore ayaa la sheegay in Abubakar uu dhintay halka marar badan oo kalena la sheegay inuu geeriyooday dawladda Nigeria iyo kooxda Boko Haram toonamaysan xaqiijin geerida hogamiyahaasi codkan oo aan loogeyn xilliga la soo duubay waxa loo maleeyay inuu yahay hogamiyaha garabka la baxay dawladda Islaamiga ee Galbeedka Afrika Abu Mus'ab Al-Marnawi oo la sheegay in Abubakar Sheekh uu isagu si degdeg ah isku qarxiyay kadib markuu isku xiray waxyaabaha qarxa dagaalyahanadan ayaa baacsanayay dagaal oogaha isla markaana siiyay fursad ay inuu ka tanaasulo fikradiisa inuu ku biiro kooxda ayaa lagu yiri codkan oo laga soo duubay Al-Marnawi Abubakar ayaa isagu door biday inuu iskaga taqaluusay intaan lagu bahdilin dunida ayaa lagu yiri codkani bishii la soo dhaafay ayaa markii uu soo ifbaxay wararka la xiriiray ku aadan inuu geeriyeeyo Abubakar ayaa militariga Nigeria waxay sheegeen arrintaasi inay baadhayaan maxamed oo ahafayeen u hadlay militariga Nigeria ayaa sheegay inay baadhayaan arrintaasi waxa dhacay balse ayna hadli doonin tan iyo inta la xaqiijinayo geerida Fayse Cabdullaahi wararka telefishanka Star hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland